ilaa iyo haatan waxaa socda hurmadii kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaar ka tirsan oo halkan iyo muumatelaya gaar ahaan dugsiga tababarka xalan ay u badan yihiin ayaa ay daba taala iyagoo isku daba xiriirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dimuqraadiga Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jaale Sabatar oo si gaar ah ula socda ciidamada qaybo kale oo hor leh ayaa haatan soo bilowday oo ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa waa commandosta waa soo bajeestayaasha socod u gaar ah ayaa iyagu leeyihiin madaxduna si gaar ah ayaa ay u eegataa soo majeestayaasha halkan aydin aragtaan ee soo maraya oo iyagu sita uniformkii u gaar ah oo xaqiiqa diyaaradaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya damaashaadkan iyagoo halka cirka dadka dushooda ku sameynaya dhoolad diyaaradahana way aragtaan iyagoo laba u wada socda sida ay ugu samaynayaan dhoolad u samaysaa ciidanka cirka Soomaaliyeed waxa uu yahay hawadeena ilaaliya waa ciidamada iyaguna soo majeestayaasha oo iyagoo maraya ayaa diyaaradaha soo socda damaashaad leh oo qurux badan ayaa ay u dulmarayaan dadka iyagoo dadkuna si aad ah u daawanayaan ciidamada soo majeestayaasha ee commandosta ayaa iyaguna fagaaraha maraya xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay midii isagu u diiday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya cadow kasta oo soo daandaansada isla mar ahaantaasina tusaa darsi lama ilaawaan cadow kasta oo isu soo baxaysa in uu taaka ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya uu ku soo xadgudbo waxayna ay yihiin soo majeestayaashan imika kuwa aynu ku libno waxa ay gashan yihiin tuutihii lagu yaqaanay ciidamada soo majeestayaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed manka wararka diraanaha iyo kuwa wax sawiraba si aad ah ayay ugu mashquulsan yihiin ciidamada wali waxa socdaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybtooda soo majeestayaasha dadkuna shacabka ayaa ay u garaacayaan socod u gaar ah ayay leeyihiin mar kaliya ayay isla wada helayaan taanta socodkooda iyo qayladooda iyo hadalkooda nool waxa uu yahay mid argagax ku rida iyo niyad jabhad iyo jeer cadowga Soomaaliyeed kaasi waxa uu yahay mid ku rida argagax iyo naxdin iyo qalbi jab cadowga Soomaaliyeed hadda jeer isku dayaha in uu soo gargaraysto ummadda Soomaaliyeed Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayaa uu la socda iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Suleymaan Cabdulla Qasri guddiga siyaasadda ay halkan ay kala socdaan halkan wacdaraha ay ka muuqdaan ayaa ugu riyaaqaya Jaale si ay ciidamada halkan marayaan Siyaad oo ciidamada halkan maraya waxa ay ku dhawaaqayaan erayo muhiim ah cadawga waxa ay ka kooban yihiin xarumo aad u fara badan
siyaad waa ula socdaa warinta oo soo maraysa halkan waa horimo kala gadisan oo ka kooban qaybo fara badan oo ka tirsan yahay ciidanka soo majeestayaasha awase kamaan dowladda ee xoogga dalka Soomaaliyeed soo majeestayaasha kamaan dowladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ugu waajib ku yihiin kudii cadawgana baaba iyo hub ka geeyala qalabkoodii dagaalku waa ciidan u dhan yahay soo majeestayaashani waxa ay naftooda ay u huraan had iyo jeer daafacaadda dalka hooyo waxayna ay kuwa ummadda Soomaaliyeed ay ku lido kuwa cadawga ummadda Soomaaliyeed goobta kala jabay halaaga ku badan qalabkooda dagaalka u dhan koox walbana nin kaliya ayaa wata warinka waxaana ay ku dhawaaqayaan erayo naxdin iyo qalbi jab ku ridaa cadawga siday jaanta isula helayaan iyo ciribtu waa wax la yaab leh waa ciidamo carbisan leh tababar ay ummadda Soomaaliyeed ay isku haleyn karto cadawgu markuu arko kuwaasi oo kale waa kuwa jaanta dib socda ciidamada soo majeestayaasha ee naftooda hurayaasha kamaan dowladda ee xoogga dalka Soomaaliyeed kuwani iyaga isu musiga uma baahna jaantooda iyo ruuxdooda ayaa musiga kuwanina waxa ay qaar ka tirsan ciidamada soo majeestayaasha oo gabdhaha rag oo kale kuma koobnaa gabdhuhuna waxa ay ka mid yihiin safafka hore ee daafaca dalka hooyo soo majeestayaasha ku jira ee dalkeena had iyo jeer ka yureeyaha cadawga doonaha inuu ku soo diyo waa gabdhihii Soomaaliyeed ee soo majeestayaasha ahaa ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweynaha iyo madaxda kale ee madaxweyne ku-xigeenada si weyn ayaa ay ugu riyaaqeen وين يا وكالة سيادي يا مدحوين كحجينا يا مدحنا كلا يقول لك سياسة قلها دحية قلها شعبي ويقول رياضي أن سوما تشيتياش هلا كان هرمرا يا جارهان قبلها سومالية يكتب عيد مدة سوما تشيتياش تصور مدحوينها جمهورية الديمقراطية الصومالية اللي محمد سياد بري يقدق السياسة تصور كودا أو كمدها وحيالها فنقها فنانين الصومالية حق فرشحان كفحر كديري أي كسو بندق halka kan maray ayaa iyagu ka music bilaabay kadib markii ay dhamaadeen kooxihii soo majeestayaasha markooda horeyaasha marka wararka fidiya gaar ahaan kuwa wax sawiraan si aad ah ayay ugu mashquulsanaayeen sidii soo majeestayaasha iyo xoogalka marayaba ay sawir ugu qadan lahaayeen waa qadin aragtaan dadweynaha maanta ka soo qayb galay sida ay u fara badan yihiin waa dadweyne boqolaal kun ka dhulaafay maanta dadweynaha fagaaraha kan daawashada ku yimid kooxda baanka musiga ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed